waxaan wanaagsan hadda wadaaladii liikiin baah meel walba dunida ka joogtaan iyo si walba muuqay maqalka idin soo gaarayo ku soo dhawaada war waxaynu idin haynay halkani waa xafiiska wararka muqdisho ee Somali Cable waxaan ahay maxamed cismaan daahiye qodobada warkayga aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona doonka lumeysiga oo ka baxday xeebta Liido ayaa lagu leeyahay xeebaha warshiq iyadoo duufaanada dhanka badana ay aad u sii xoogaysanayso taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen agab dhac lagu geysanayay iyo rag marka dhac ka geysanayay degmooyinka Muqdisho qodobada kale ee aad daawo doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawo oo maanta magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ku qaabilay wafdi ka socday qaramada midoobay ugu dambeyntiina waxaa daawo doontaan urur goboleedka IGAD oo maanta shir uga furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya qodobadaas iyo wixii ku soo kordho ayaa daawo doontaan balse marka hore